maxkamad fadhigeegu yahay dalka Yemen ayaa xukun dil ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore dalka Maraykanka Mr. Donald Trump iyo dhaxal sudaha boqortooyada Saudiiga Amir Maxamed Binu Salmaan sidoo kale boqorka dalka Saudiiga Salmaan Binu Abdul Aziz Al Saudi ayaa ka dhax muuqda liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto inay ka mas'uul ahaayeen xasuuqi 2 sano kor loo geystay arday reer Yemen ah Garsooraha maxkamadda ayaa xukunkaasi ku riday saddexdan eedaysan iyagoo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sacda ee dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay badan yihiin kuwa Carabtu ayaa si weyn uga hadashay wararkan ku saabsan xukunka lagu dhawaaqay maalintii Salaasada. Shakhsiyaadka xukunkan lagu riday ayaa garsooraha maxkamaddu sheegay in lagu helay dambiyo la xiriira ku lug lahaanshaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulufada Saudiga oo sanadkii 2018-kii ku beegsaday bas ay saarnaayeen arday iskuulay ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yemen. Baskan ardayda waday ayaa gantaal lagu dhuftay isagoo dhex maraya suuq yaalla magaalada Dahyan ee gobolka Sacda. 10 qof oo rayid ah oo u badnaa caruur iyo arday ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen 80 kalena. Marka laga tago Trump, Boqor Salmaan iyo Boqor Maxamed Binu Salmaan, dadka kale ee ku jira liiska shakhsiyaadka toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Riyad taageerayaasha waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Riyad taageerada ka haystay ee Yemen Cabdirabu Masuur Haadi, garsooraha xukunkan ku dhawaaqay oo lagu magacaabo ayaa sheegay in dhammaanba dadkan dil lagu xukumay sidoo kalena ay doonayaan inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan $10 bilyan, taasoo la siin doono ehelada dadkii ku dhintay duqeynta. Cabdirasaaq Axmed Aadan Teega, Telefishinka Caalamiga SomNews.